السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خير سلام الله عليكم. كسو دوادا مانتا برنامج كان عنو يدين كتالا قلي إن عاد كو سميسان سيدا لو أبديت كريا ويب سايت، خاصة سيدا لو سمي مالتبو لينك دينا ويب سايت أو ويب سايت كان قلينا انت بدا وحا لو قلا بعد مين عيا لو قلا بركا واتسوغينا انت كسو كعيو وكاز ماركا الكاس انت بدل اصلاقو قرا بس وفتان قلين ايا وفتان داش بيت كان داش داش بورد كان تغينا وفتان داش بورد كيسا كدي بوحان تغينا وحان waxaan furaynaa marka page-ki wax lagu qori lahaa baan furaynaa meesha dashboard-ka la dhahaa. Dashboard-ku waa meesha laga maamulo maxay ahayday WordPress website-ka. Halkan qaybta section-ka comments-ka lagu soo qoro weeye. Qaybtan waa pages oo waa inta badan pages-ka lagaga publish karayaa. Qaybtan ad media la dhahaa oo library iyo waxaa lagu daraa muuqaalada iyo sawirada lagaga dara. Intan halkan waxaa ku jira website-ka editing-kiisa, waxaa ku jira halkan widgets waxa la dhaho, halkan menu-ga ama waxay ahayday liistada websiteka ku jirta. Halkan css baa la dhahay, inta badan waxba css baa la dhahaa. Halkan waa general editor, general editor la dhahaa inta badan. Halkan markaad ku dhaqto waxaad u tegaysaa xayisiimihii iyo corderkii lagu koodgareeyay meesha websiteka gudihiisa. Marka maanta barashadeena waxay ku saabsan tahay oo ay ku kooban tahay war haddii website wordpress ah aad leedahay sidee loo update gareeya, ama saadaad samaysanaysa, ama saadaad ku cusub tahay, sideese loo dhexgeliyaa linkiyo fara badan ama multiple links hal post sidaad u dhexgelin kartaa muuqaalo kala fara badan oo meelo badan kasoo kala jeeda, oo qaarkood video yihiin, oo qaarkood codad yihiin, oo waxaad alright. Si aan u helo marka meeshii aan wax ku qori lahayn, halkan aan tegaynaa waxaan leenahay add new-gaas kor saarayna kaasarka, kadibna postiga ku furayna. Let's wait. Alright, halkan aan kuusoo baxaysa meeshan markay kuusoo baxdo meeshan markaad kusoo baxdo halkaa inta badan waxaa loogu talagalay ciwaanka warbixinta aad qoreyso, ciwaankeeda loogu talagalay, ciwaankaad halkaa ku qoreysaa. Halkana waxaad ku qoreysaa bodiga contentiga aad rabto inaad qorto. Soo maadaama waqtigu nagu kooban yahay, hadda kama gaadhna inaan contenti qorno, marka waxaan sameynaynaa website kale oo Soomaali leedahay baan tegaynaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa warbixin baan kasoo qaadanaynaa, waan kasoo koobsanaynaa saraakiil ka tirsan ciidamo oo halkan markaa kanan qaadanayna warbixintana qaadanayna muuqaal bay leedahay. Warbixinta baan qaadanaynaa, koodi baan leenahay siday u dhan tahay. Kadib halkanaad ku shubaysaa ciwaankii, titlekii halkaasaad ku shubaysaa. Alright, warbixintii baad ku noqonaysaa maadaama waqtigu cidhiidhi inagu yahay oo hadda aynaan qori karin, warbixin badan aynaan qori karin. Marka waxaan soo qaadanaynaa qoraalkan yaroo kamid a, ma wada qaadanayna qoraalka, qayb yaroo qoraal kamid aan qaadanaynaa, halkanaan dhigaynaa halkaas. Laakiin maadaama rabno inaan multiple links gelino, waxaan ku qasbanahay inaan qoraalka yar dheerayno si linkiyada ay ugu kala dhex jiraan qoraalada dhexdooda. Kanna waad qaadaysaa halkan, haddana isagana ku link karee kush halkan. Waxaan hadda diyaarinaynaa waa warbixintii oo keligeed. Wixii intaa ka dambeeya waxaan galaynaa linkiyada already. Hadda saxiibkan aan kasoo qaadanaynaa warbixinta Somaritan wuxuu sameeyey hal linki, laakiin inaga waxaan u baahannahay inaan multiple links, 5 video, 6 video, 7 video inaan dhexgelinaan rabnaa wordpresskan ayaa u baahannahay. Marka hadda saddex baan ku ekeynaynaa, saddex video baan hadda gelinaynaa, ama 2 video baan gelinaynaa, sida loo geliyaan maxay ahayday yaan baranaynaa. Halkaasaan tegaynaa. Halkan baad marka waxaad ku qoreysaa halkan riix oo daawo muuqaalka koobaad. Alright, intaa markaad samayso si qoraalkan uga duwanaado qoraalka kale caadiga ah akhriska loogu talagalay, horta bold baad ka dhigaysaa. Kadibna haddana waxaad ka dhigaysaa
headline 3 baad ka dhigaysaa, sidaasuu kuu noqonayaa. Halkan aad imanaysaa waxaad leedahay halkan 3 oo daawo muuqaalka labaad baad leedahay. Alright, sidii oo kale isagana bold baad ka dhigaysaa. Halkan aad imanaysaa waxaad leedahay headline 3 baad ka dhigaysaa. Halkan ayaad imanaysaa meesha hoose u hoose saa tegaysaa. Waxaad leedahay halkan 3 oo daawo muuqaalka saddexaad waa double d, xarfaha laba laamo weeye halkaas la soco iska toosa af soomaaliga qoraalkiisa. Alright, halka waxaa inoogu diyaarsan bejkii ama bogii qoraalka ahaa. Hadda waxaan u baahanahay inaan linkiyadii samaysano, marka waxaan furaynaa linki kale ayaan furaynaa oo isla websiteka ah, aan leenahay hkiga.net. Alright, waxaan rabaa linkigan halkaa ku jira oo muuqaalka ah in aan soo qaato. Sidaan u soo qaadanayaa, halkaasaan ku dhufanaya, halkaa markaan ku dhufto wuxuu idul geynayaa muuqaal video ah. Waxaan leeyahay right click baan halkaa ku siinayaa, waxaa ku soo baxaya copy url link, copy video url link iyo copy video url at current time. Waxaan leeyahay embed code, copy the embedded code ayaan leeyahay. Kadib halkan aan tagaya jigjigan ku noqonayaa I hope I'm logged in. Weli waxaan rajaynayaa inaan gudaha ugu sii jiro. Dashboardkii baan ku laabanayaa. Iga raali ahaada wax yar, waxaa yar iga yar culus khadka. Alright, halkaasaad tegaysaa, halkaas newgaas haduu saaraysaa. Markii dhoweyd waxaan qaadanay bay post baan qaadanay, hadda waxaan qaadanaynaa page. Page-kan kale ku dursaynaynaa markaas. Ha hilmaamin, waxaan wadanaa videogan aan duu tagnay right click baan siinay. Waxaan qaadanay embedded code oo ku jira leynka sadarka saddexaad ama leynka saddexaad ee videoga markii right click la siiyo soo qoraalka soo baxaya, ama leynka lixaad ee marka xagga hoose laga soo tiriyo. Waxaad leedahay copy oo aad qaadanaysaa. Alright, halkan aad tegaysaa. Halkan markaad timaado wuxuu ku leeyahay haddaad halkaa fiiriso, tii hore halkaa waxaa kuu soo baxaysay new post baa kuu soo baxaysa, halkana waxaa soo baxay new page. So wax u horeyaad samaysaa waxa weyan, halkana waxaad ka dhiganaysaa text baad ka dhiganaysaa. Halkan aad imanaysaa markaasaad waxaad ku baast garaynaysaa koodka aad wadatay. Inta badan tiradan ayaa waxay kala garaysan yihiin websaydyadu. Qaar waxay isticmaalay 640 iyo by 315, laakiin hadda videogii aan isticmaalay saaxiibkan kasoo qaadana wuxuu isticmaalay 360 oo 640 oo ah widthiga iyo 390 oo ah heightka ah. Marka iyada ayaa qaadanaynaa, isla intaas baan ku deynaynaa, waxaanba idid garanayno. Haduu laakiin lambarkaas weyn yahay, hoos baad u yareynaysaa oo 6 wax iyo 3 wax baad ka dhigaysaa. Halkanaad click siinaysaa, waxaa kuu soo baxaya default template, archives iyo maqal iyo muuqaal. Waxaad qaadanaysaa maqal iyo muuqaal. Maqal iyo muuqaal waxaad u diyaar qaadanaysaa sababku waxa weeyaan adiga ayaa waxaad diyaarinaysaa video. Video af Soomaali marka lagu fasiro wuxuu noqonayaa maqal iyo muuqaal. Okay, intaa markaad samayso, halka waxaad ku qoraysaa haddaad doonto muuqaal ayaad ku qoraysaa. Laakiin muhiim ma aha, sidaa daraaddeed waa iskaga tegaynaa, oo maadaama titlekani marna uuna muuqanayna waa iskaga tegaynaa. Publish baan leenahay marka, waa publish garanaynaa. Publish markaan idhaahno, waxaan sugaynaa intuu bejku inoo soo baxayo. Waa kaas, waa diyaar. Halkaa markaad marayso waxaad leedahay ama bej view baad halkaa ka dhahaysaa ama halkanaad ka dhahaysaa, labada midkaad adiga doonto. Okay, kanaan isticmaala waxaan leenahay view page. View page markaad tidhaahdo waxaa kuu soo baxaya bejkii oo sidan ah oo lagu dhex daawan karo halkan. Intaa markaad samayso koodhkan koraad qaadanaysaa, koodhkaa kore markaad qaadato, koodhkaas saasaad u qaadanaysaa. Halkanaad imanaysaa marka muuqaalkii u horreeyey meeshii aan ku qornay, muuqaalka koowaad meeshaan ku qornay
ayaad tagaysaa, waad haylad garanaysaa. Markaad haylad garayso, halkanaad imanaysaa linkiga yaree isku xidhaha ah ee ay ku qoran tahay insert stroke edited link ay ku qoran tahay, baad click siinaysaa. Click markaad siiso, boxkana kuusoo baxaya ama sanduuqaasa kuusoo baxaya. Sanduuqa waxaad ku shubaysaa koodhkii aad wadatay ee aad kasoo qaadatay qaybta URL-ka ama qaybta kore ee muuqaalkii aad diyaarisay. Okay, waad ku dhex shubaysaa oo waxaad leedahay apply this ama kan dhaqan geli. Alright, halka markaad timaado, saasaad noqonaysaa. Muuqaal kale ayaad diyaarsanaysaa. Hadda muuqaalo badan ma haysano, qoraalkan wuxuu lahaa hal muuqaal, halkii muuqaalna already waan qaadanay. Soo muuqaalo kale ma heli karno oo hadda aan gelino meeshaas. Sidaa daraaddeed waxaan halkaasi ku koobaynaa muuqaalada, waxaana isku dayeynaa inaan raadino. Okay, sawirkanaad qaadanaysaa, meeshanaad ku shubaysaa, sawirkanaad lasoo dhegaysaa, oo maxay dhahay, waxaad dhahaysaa isafka ah sawirkan. Desktop-ka ayaan saaraynaa ama meesha kore ee maxay ahayday kombiyuutarka qaybta wax lagu kaydiyo, halkaasaad imanaysaa. Alright, maadaama aan marka muuqaalo badan aynaan haysanin oo aynan hadda muuqaal badan haysanin, waxaan sameynaynaa, waxaan baranaynaa sida cod keligii ah oon muuqaal ahayn loo soo qaato. Marka halkan waxaan ku bedelaynaa dhegayso dhegayso codka. Alright, sidaasaan u highlight garaynaynaa. Intii kale waa inoo diyaarsan tahay. Halkaasaan tegaynaa. Bejkan hadda waan ka dhammaanay, soo waxaan diyaarsanaynaa bej kale. Alright, halkan ayaan tegaynaa. Website kale oo uu ku jiro dhegaysi ayaan tegaynaa. Kanan tegaynaa matalan. Waxaan rajaynayaa inaan dhegaysi ka heli doono cod. Okay, halkan dhegaysi waa kan, isla warkii war u dhow ah. Dhegayso waa kan, codkii waa kan. Halkaasaad ku dhufanaysaa, meeshanu ku geynayaa marka. Halkaa markuu ku geeyo, waxaad u baahan tahay in aad codkaas soo qaadato. Hadda kan wuxuu leeyahay download buu leeyahay, soo halkaasaad ku dhufan kartaa oo halkaas ka download garaysan kartaa oo codka halkaas ka download garaysan kartaa. Uma baahnin marka kan, because waxaa laga yaabaa most of the times ama inta badan ma laha downloadkaas. Waaga cusub aan tagna marka, ofsetkiidahay calso. Halkaasaan tegaynaa, waaga cusub aan tegaynaa. Dam wakas professional journalism. Halkanaad tegaysaa. Alright, isla waxaan raadinaynaa dhegayso budlaan oo shaacisay wararkii u dambeeyay ee khasaaraha ka dhashay dhab. Halkaasaan ku dhufanaynaa. Waxaan rabnaa inaan qaadano cod keligii ah, codkaana aanu qaadano kood ahaan, bedelka hadda aanu qaadanay muuqaalka aan kood garayn. Alright, mararka qaarkood waxaad tegaysaa cod bixin noocan oo kale ah. Codbixinta noocan oo kale ah ma laha meel laga download gareeyo, haddaad daarto horey buu ka bilaabaya. Codkan oo kale rabtaa inaad qaadaseed u qaadanaysaa, halkanaad imanaysaa, halkaa koonahaabaad kaasarka geynaysaa ama geeska hore codbixinta, right click baad leedahay. Marka waxaa kuu soo baxaya bejkan oo ay ku qoran tahay back format reload save print cast translation to inspect. Halkana view page source baad click siinaysaa. Click markaad siiso, halkaa markay kuu taagan tahay waxaad qabanaysaa kombiyuutarkaaga, waxaad isla qabanaysaa control baad qabanaysaa, kadibna F baad qabanaysaa. Waxaad ku qoraysaa halkaa MP3. Codka ayaa wuxuu yahay MP3, nooca MP3-ga ama MP3 format. Halkaa markaad geyso, saddexdaa meelood ee uu kuu soo saaray MP3, midkaad doonto ayaad ku dhufanaysaa. Markuu kuu haylad garay, aad click siinaysaa. Click markaad siiso, codkii baa kuu bilaabanaya. So, intaa markaad samayso, control S baad leedahay si codkaas uu kugu seef garoobo. Kadibna codkaas waxaad geynaysaa desktopka ayaad geynaysaa, wakaas uu kuu download garoobaya, waad aragtaa soo maaha. Alright,
halkan baan tegaynaa, waxaan mar kale samaysanaynaa page kale oo aan luuqad oo aan ku samaysano cod oo hadda luuqad kaliya ama cod kaliya oo ku hadlaya meesha, bedelkii markii dhaweyd aynu koodhka videoga qaadanay. Hadda waxaan qaadanaynaa cod, waxaana ku daraynaa isla bejkeenni. Halka markaad joogto laba adaa u dooqle, halka intaad qabato oo aad ku qabato kaasarka, halka waad ku dhex shubi kartaa, waad ku dhex saydhi kartaa, sidan oo kale waad ku samayn kartaa. Oo saas ayuu horey ugu qaadanayaa dhab drop the file anyway bay kusoo qoraya. Saas waad samayn kartaa. Kadib markaad saas samayso, ayaad leedahay insert text, baad leedahay wejigaas way kuu furan tahay oo waad samayn kartaa. Inaga tirtir si aan kuu tuso marka weji kale oo aad ku samayn karto hawshan. Halkaasaad qoranaysa, yaad media dooranaysaa, add media dooranaysaa, upload baad qaadanaysaa, select file baad qoranaysaa. Failka waxaa inoogu qornaa d d triple d baa ku qornayd, waa kan u mp3 format. Select baad leedahay, open de, soo qaad. Allahu mustacaan, hadda wuu is upload garaynayaa. Haddana dhag insert baad dahaysaa, sidii markii hore kale waxaad dooranaysaa maqal iyo muuqaal, waad sugaysaa marka inta uu publishkani active kaaga noqonayo. Kadibna waxaad leedahay publish, publish markaad tiraahdo waxaa kuu soo baxaya sidii markii dhaweyd oo kale view page. View page baa ku dhufanaysaa, koodhkaasaad qaadanaysaa sidii caadiga ahaydba, koodhkaasaad qaadanaysaa, halkanaad imanaysaa sidaadi caadiga ahayd, halkaasaad ku dhufanaysaa inta link ama insert link ahayd. Kadib waad ku dhex shubaysaa koodhka, apply this baad leedahay. Halkaa markaad marayso waxaad select garaysanaysaa kategoriyada aad rabto inuu muuqaalkani ka muuqdo. Kadibna waxaad soo qaadanaysaa sawirkii aad ku feature garayn lahayd ee dusha ka muuqan lahaa ayaad soo qaadanaysaa. Waxaan raadinayaa waa sawirkii, sawirkan aan qaadanaynaa. Sawirkii baan kusoo garaynaynaa, sawirkii waa kan feature garaynaynaa dhaaf sasaan odhanaynaa. Kadib marka inta aad diyaariso ayaad waxaad leedahay publish. Haddaad publish tiraahdo marka warbixintan markii hadhow la daawanayo qoraalka, marku qofku soo akhriyo halkan waxaa usoo fuulaya tan oo linki leh oo qofku markuu ku dhufto muuqaalkii geynaysa, iyo tan oo dhegeysi leh oo qofku markuu ku dhufto waxay geynaysaa dhegeysigii. Marka qoraalkani wuxuu ahaa tusaale, sidaa daraaddeed ma rabo inaan publish gareeyo. Waxaan rabay keliya inaan idinku tuso sida ay wax u socdaan. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa insha allah inaan tutorials ama casharo kan oo kale aan dib isugu iman doono idamka ilaahay, inta aan dib isugu kulmayno hawada mar kale. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo daawasho wacan. Fadlan subscribe dheh haddaad ka heshay muuqaalkan, si aad u hesho muuqaalada dambe ee page kanaga ee youtube-ka aan ku leenahay ee Soomaali. وفضلتي عبارة كان جالس صور هذه آديات بعض ما تسنتهن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.